السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روشكا waxaa shakila-ana inaad maalin isweydiisay su-aashan bedka ruushka muxuu sidaan ugu weyn yahay. shaki kuma jiro markaad maabka fiirisa in ay su-aashaas niyadaada ku soo dhacday sabab dhulka intaan la eg siday hal dowlad uga jirtaa. inta aanan ka jawaabin kaalay ila sawira inta uu la eg yahay weyninka ruushka, sida uu yahay weyninka ruushka wadamo ayaan la samaynaa. midkan waa meeraha Pluto, mid ka mid ah meerayaasha qoraxda raacsan sida dhulka, mariiqa, waxaraxirka iyo meerayaasha kale ee solar systemka lagu magacaabo kawaakibta. yacni waxaa laga yaabaa inaad is leedahay maxaa ruushka ka galay meerayaashan. sug ha degdegin, aniga kuu soo wado. meeraha Pluto badkiisu wuxuu gaarayaa 16 milyan oo kilomitro iskuweera, halka ruushku yahay 17 milyan. yacni ruushka waa dowladda keliya ee meero dhan ka weyn. yaa macquul? haa wallaahi macquul. ruushku wuxuu ka weyn yahay meeraha Pluto. haddaan dhahno Soomaaliyada hangoolka ama maabkan markaan ka soo tagno labada qayb ee la haysa, tusaale ahaan si aan u soo dhaweyno badka Soomaaliyadan hangoolka ah waa 637 kilomitir iyo xoogaa jajab ah, dhowr boqol oo jajab ah. haddaba waxaan arkaynaa in ruushku uu Soomaaliyadan ka weyn yahay 25 mar. 47 mar ayuu ruushku Jarmalka ka weyn yahay, 2 mar ku dhowaad ayuu ruushku Maraykanka ka weyn yahay. ruushku wuxuu leeyahay 11 deegaan waqti, 11 waqti oo kala duwan. tusaale ahaan markaan Yurub iyo Ameerika wacayna dadka nagaan joogo dalkii ama Afrika ama bariga dhexe ereyadan joogo, waxaan dhahnaa waqtigeed hadda joogtaan. hadda saacadu intay idiintay ma habeen baad joogtaan ma Soomaalin, sababtoo ah masaafo dhan ayaa noo dhaxaysa. haddaba ruushka waa sidaas oo kale, waxay is dhahaan hadda waqtigeed joogtaan. tusaale ahaan bariga iyo waqooyiga ruushka waxa u dhaxaya 10 saacadood. bariga ruushka markay qoraxdu u soo baxayso, galbeedkana waa u sii dhaxaysaa, waana hal dal. bariga caalamka haddaad aado waxaad arkaysaa xuduudka ruushka iyo waqooyiga Kuuriya iyo weliba xuduudka ruushka iyo Shiinaha. waqooyiga Yurub haddaad aadana waxaad arkaysaa sidoo kale xuduudka ruushka iyo Finland iyo Norway, wadamada waqooyiga Yurub. bariga dhow yani iyo bartanka caalamka haddaad aado dhinaca badda waxaad arkaysaa xuduud inuu la leeyahay dalka Turkiga dhinaca badda madow, Black Sea. sidoo kale Azerbaijan ayuu xuduud la leeyahay ilaa ay badda Qazwiin, ilaa ay jamhuuriyadda muslimka Aasiyada dhexe. Maraykanka iyo ruushka, Maraykanka naftirkiisa sidoo kale xuduud ayay leeyihiin. Maraykanka ruushka xuduud ayaa ka dhaxeeya jasiiradan yar, aadna uma kala foga xitaa badka kale Alaskadan Maraykanka iyo dhulkan ruushka masaafo weyn uma dhaxayso. ruush Maraykan jasiiradahan yararka, labadan jasiiradood midaana waa Maraykan, midaana waa ruush. 14 dowladood ayuu ruushka xuduud la leeyahay, waa dhinaca xuduudka bariga. xuduudka baddana wuxuu la leeyahay wadamada Japan, Sweden, Turkiga iyo Maraykanka naftirkiisa. xuduud dhinaca badda ayaa ka dhaxeeya. waliba waxaad ogaataa in ruushku yani dad badnayn markii loo fiiriyo badkaas aadka u weyn. 144 milyan oo qof ayaa ku nool ruushka intaas la eg. aan barbar dhigna tusaale ahaan Bangladesh oo ay ku nool yihiin 160 milyan oo qof, halka badka Bangladesh uu 6 mar ka yar yahay Soomaaliya. 160 milyan ayaa ku nool Bangladesh, laakiin 6 mar ayuu badka Bangladesh ka yar yahay qaybtan aan ku magacawnay Soomaaliyada hangoolka. haddaba kaalay aan aragnay sababta weyninka dhulka ruushka. maxaa keenay in uu ruushka dhulkiisu sidaas u weyn yahay? marka koobaad waxaad qabsataa macluumadana in shucuubta ruushka aan maanta naqaano ay ka bilowdeen Ukraine. maanta ma ogtahay in Ukraine tahay hooyada ruushka dhashay? yacni Putin waa caasi waalideyn. akhrax gadaada doonta yaa akhi. waxaad kaloo ogaataa macluumadan in sababta isballaarinta iyo weyninka dhulka ruushku yahay, ama sababta ugu horeysa ama qodobka ugu muhiimsana keenay uu la xiriiro isdifaacid, ka baqid, duulaan shisheeye. wax yar sidoo kale dhulkan taxan Ukraine ilaa iyo Moscow galbeedka ruushka oo ah meesha ay 80% dadka ruushka ku nool yihiin, ama aan dhahno ruushka qaybta Yurub, aan dhahno ruushka ama shacabka ruushka wuxuu ku nool yahay inta Yurubka. badka ruushka qaybta Yurub ayuu ku nool yahay, ama waxa la 80% aan wax ka badan waxay ku nool yihiin qaybtan Yurub. haddaba dhulkan qaybtan ruushka iyo Yurub ilaa Moscow taxan waa dhul fidsan oo aan buuro lahayn, kaymo badanna aan lahayn. cid walba soo duushan ay ku siqi karto, ayna sahlan tahay inay caasimadooda qabsato. waxaa ku soo duulay Poland, Maquulkii Tataarka, ummadahaas kale Scandinavianka ayaa sidoo kale dagaal ay dhex mari jireen. waxaa sahlanayd in la qabsado. soo duulayaashu dhulkaas fidsan ayay ku sii ruqaansan jireen. haddaba maxaa xal ah ayay isweydiiyeen si aan duulaanadaas iskaga difaacno? haddaba waa inaan helnaa xuduud dabiici ah oo ay sahlan tahay in aan difaac ka xiranno, gaar ahaan dhul buuraley ah. haddaba dhul buuraley ah xagee noogu dhow? sababta gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka
ay 20 sano ugu riiqmeen dalka Afghanistan ma taqaanaan waxbana ay ka qaadi waayeen shacabkaas iska difaacay waa Afghanistan inay tahay buur aslan Afghanistan qeexitaanka ugu sahlan ee lagu qeexayo waa dal buura ka samaysan buuraha gaadiid kuma socon karo dhowr qof ayaa difaaci karta dhul dhan kullama dhulkaada uu fidsan yahay kullama ay sahlan tahay in lagu soo duulo dalalka buuraleyda ah way adag tahay in la qabsado hadda waxaad maqlaysaan tusaale ahaan ayagoo ka hadlay dadka tusaale ahaan dadka inta badan waxaad maqashaan ayagoo leh Switzerland lama qabsan karo weliga dagaal lagu ma qabsanin sababtoo ah waa dhul buuraley ah askari ee difaaci karto waxba ka jira runtii Yemen waa dhul buuraley ah dawladii Cuthmaaniyiinta ayaa intaas san isku daysay inay gasho طبعا qaybo way ka qabsadeen laakiin way adagtay in gudaha loo galo sidoo kale Jamaal Abdi Naasir ayaa ciidan u diray Yemen laakiin waxba kama soo noqonin ama wax la taaban kara kama soo noqonin haddaba ruushku si ay u helaan dhul buuraley ah ay difaac ka xirtaan waxay u dhaqaaqeen dhinaca bari ilaa ay gaareen buuraleyda kala qaybsay Yurub iyo Aasiya buuraha loo yaqaan Ural waa meesha uu ka imaaday magaca gawaaridan Uralka loo yaqaan ee Soomaalidu saalan ciidamada Itoobiyaanka lagu arki jiray oo aad maqlaysaan gawaari Ural Itoobiyaan ayaa halkaas imaaday shirkadda Ural ee ka imaaday asal shirkadda Ural ee ruushka sameysay gawaaridan ee magaceedana ka imaaday buuraleydaas Ural buuraha Ural waa xuduud dabiici difaacna laga gali karo haddaba intaas kadib waxaa imaaday su'aal ah ka waran muslimiinta tusaale ahaan dawladda Cuthmaaniyiinta hadday dhinaca koonfureed naga soo galaan haddaba sidoo kale waa in aan siday ahaataba aan qabsanaa buuraha Qowqaasiya Shiishaan Ingoosh iyo Daaqistaan dhulkaas waa inaan qabsanaa kadibna aan khad difaaceed ka xirannaa kadibna ruushku wuxuu ku duulay Qowqaas waana tii tobaneeyo sano ayay Cuthmaaniyiinta dawladda Cuthmaaniyiinta iyo imbaraatoriyadihii ruushka kala duwanaa ay intaasoo sano isku riiqeen halkaas ku dagaalamayeen Qowqaasiya ilaa ay hadda jasiiradan Qrim Cuthmaaniyiinta ayaa marka talin jirtay ee ruushku qabsaday sidoo kale badda Azov iyo xeebaheeda halkaas ayay Cuthmaaniyiinta iyo ruushku ku riiqmi jireen ama isku riiqi jireen intaas kadib waxaa imaaday su'aal kale waxa isweydiinaa طبعا ruushka ka waran haddii ay qabaa'ilka bariga caalamka sida Shiinaha Kooriyaanka iyo Jabaaniiska ay dhinac bari naga soo galaan ay dhinacaas naga soo weeraraan maxaa xal ah haddaba aan raadino xuduud difaac dabiici ah waxayna afka saareen dhinaca bariga oo dhulku ma dhamaanayo way socdaan kaymo baraf ah Siberia malaayiin kiiloomitir cidla ah dad badan ayna ku noolayn dhulku ma dhamaanayo ilaa ay gaareen markii dambe badda bariga caalamka طبعا aqwaam kala duwan ayaa ilaa hadda ku nool oo luqado kale ku hadlo sida jamhuuriyadda Yaquutiya ee ruushka ka midka ah oo ku tala Siberia waxay ahayn shucuub aanan diyaar u ahayn inay dagaalamaan waxaana sahlanayd in ruushku uu iska socdo kadibna ay malaayiintas kiiloomitir iskaga soo darsadaan ayadoon ay jirin cid la dagaalamayso haddaba si uu ciidan tusaale ahaan bariga caalamka ka imaaday u qabsada Moscow wuxuu u baahan yahay kumanaan kiiloomitir inuu dhinaca bariga soo jaro soo socdo sahay ayuu u baahan yahay intaasoo isbuuc soo socdo kadibna uu ku dul dhaco naxdin awgeed hoosta buuraleyda Ural oo haddana waxaa idiin dhiman buurahani dadka difaaca inaad la dagaalantaan maadaama aad ilaa hadda ila socoto daawade sii qabsa macluumadan degdega ruushka weligii laguma qabsanin duulaan lagu soo qaaday weligii kuma una guulaysan sidoo kale duulaan uu xuduudkiisa ka baxsan qaaday xitaa xilligii Sofiyeedka طبعا jabkii Jarmalka iyo inay ilaa Jarmalka gaareen waxay ahayd arrin la xiriir difaaci natiijooyin ka dhashay dagaalkii labaad adduunka laakiin ruushku weligii kuma una guulaysanin duulaan uu ummad kale ku qaaday 4 milyan oo ciidankii Jarmalka dagaalkii labaad adduunka sidoo kale duulaankii Napoleon Bonaparte dhammaan waxay ku ileen kuna daaleen dhulkaas ruushka aadka u weyn si aad ruushka u qabsato waa inaad intaasoo kun oo kiiloomitir jartaa sahi ayaad u baahan tahay qabow daran ayaa ka jira waxaana lagu tilmaamaa in ay adagtay ruushka in la qabsado haddaba dhinaca galbeedka ruushku wuxuu isiri waa inaan raacnaa siyaasad ah in dawladaha dariska nala ah ay ahaadaan kuwana raacsan xoog ha nagu raacaan ama si kale ha nagu raacaan sida kuwa Scandinavianka ama wadamada kale xuduudka la leh maxaa keenay tusaale ahaan dawlado aanan shaqo ku lahayn luuqad diin asal iyo wax walba inay ka mid noqdaan midowgii Sofiyeedka sida tusaale ahaan Kazakhstan Uzbekistan wadamo muslimiin ah Lithuania Latvia sidoo kale oona shaqo ku lahayn qowmiyadaha ruushka xataa markaan muslimiintaas ka soo tagnay madhabka Kiristaanka Orthodoxka ruushka laga haysto kama jira tusaale ahaan Lithuania oo waa Catholic arrinku wuxuu ahaa waxaa tiin khad difaac wax kale ma tihiin
waana sababta si qasab ilaa heer qasab la dhihi karo ay midowgii Sofiyeetka uga mid noqdeen maantana waa cadawga koobaad ee Ruushka waa wadamada ku baaqay maanta in Ruushka lala dagaalamo midowga Sofiyeed ay kamid ahaayeen mas'alada difaaca waa wax ugu weyn ee Ruushku weligii ku fikirayay indhahaga ayaad ku arkaysaa hadda maalmahan dagaalka Ukraine wax kale ma ahan waa yaanan la ii soo dhawaanin NATO yayn ii soo dhawaanin 2014 waqti fog ma ahan waxaad sidoo kale indhahaada ku arkaysay xuduudka Ruushka sii fidayo kadib qabsashada uu Ruushka qabsaday iyo ku daridda uu dhulkiisa ku soo daray jasiiradda Qrim ee Ukraine leedahay asagoo leh waxaa dogo dad Afruush ku hadlo طبعا jasiiradda asalahan waxaa dogo muslimiinta Tataarka Qrim sidoo kale maanta waxaad aragtaa maalmihii yara ee la soo dhaafay fiditaanka dhulka Ruushka indhahaada ayaad ku aragtaa kadib aqoonsiga labada jamhuuriyadeed ee lagu kala magacaabo Donetsk iyo Luhansk oo shakil aan noqonayo laba gobol federaal Ruushka kamid ah Ruushka raacsan midaan waa mid laga dhamaaday wax kasta haday dhacaan yani dib ugu laabanayaan Ukraine waa isballaarin ad indhahaada ku aragto ma aragtaa saxiix indhahaada ku aragtaa isballaarinta Ruushka kuma ekaanin Yurub iyo Aasiya wuxuu gaaray waqooyiga Amerika ma ogtahay in Alaska gobolka Alaska ee Mareykanka oo Ruushku lahaa 1967 ayuu Ruushku Mareykanka ka iibsaday jaagan qiimihiisu yahay maanta qiyaastii 133 milyan oo dollar kaliya ayuu Mareykanka kula soo wareegay dhulkan milyanka iyo 500 oo kiiloomitir taxan yani Alaska waxay ka weyn tahay wadamo waaweyn waxge ku dhawaad 2 milyan oo kiiloomitir sababtoo ah Ruushku wuxuu yiri dhulka intaan leeg ma maamuli karno Ruushka waxaa looga hadlaa 35 luqadood waliba waa luqadaha ugu waaweyn yani waxaa jira luqado kale oo yani aanan ama lagu tilmaamay inay yihiin luqado waaweyn oo la sheegin Ruushka markaad ka hadlayso waxaad ka hadlaysaa caalam yar Ruushka iyo xiriirka dariskiisa wadamada dariska la dhaxaya marna ma wanaagsana waa mid cadaawad iyo dagaal joogto ah alxamdulillah inaad Ruushka xuduud la lahayn dhamaadkii sodomeeyadii ilaa afartameeyadii dagaal lagu magacaabo dagaalkii jiilaalka ayaa dhexmaray Ruushka iyo Finland waliba wuxuu ahaa dagaal cajiib ah midowga Sofiyeetka طبعا wax badan ayuu ka awood badnaa Finland طبعا laakiin ma rumaysanaysaa in dawladda sare Finland ah ay jabisay Ruushka midowga Sofiyeetka inay jabisay waa markaan ka hadlayno inta badan Ruushka inuu ku fashilmo dagaalada uu xuduudkiisa meel ka baxsan u qaado maalmo ka hor kacdoon ayaa ka dhacay Kazakhstan isla markiiba kumanaan ciidan Ruush ah ayaa isku shubay Kazakhstan ayuu ka cabsi qaba bal in cid lid ku ah ay xukunka qabsato Ruushka ma ogolo in wadan daris la uu ka dhasho xukun lid ku ah Ukraine tusaalahan wixii ka horay 2014 waxaa ka jiray xukun ilaa heer ama madaxweyne ilaa heer Ruushka raacsan ama waxba inay kala dhaxayn Ruushka caadi ayuu ahaa laakiin markii la doortay Volodymyr Zelensky kadibna uu bilaabay in uu ku fikir bas inuu ku fikiro bal inuu dhinaca NATO iyo Mareykanka aad galbeedka inuu u jeesto midowga Yurub uu ku biiro waatan waxaan arkaynay dhaceen sidoo kale in badka Ruushka uu weyn yahay kama marno in imbaraatoriyadii Ruushka ka jiray ay sidoo kale duulaan qaadi jireen isballaarin jireen sidoo kale dhulal kalena ay sii qabsan jireen waxa rajeynay wax inaad mowduucan ka faa'iiday sababta uu Ruushku dhul weyn yahay mowduucan intaanu ku egyahay waa aniga Umar Inshaar والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته